Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan wadnaa gubaabadii waxbarashada. Waddankan waagaan nimid ayaa la iga sheekeynayay magaalada Toronto. Reer baa mees qabay, islaam baa caruur badan dhashay. Wiil ka mid ah iskuulkii loo diray, iskuulkii buu dhib ku galay, mana yimaada iskuul marka loo diro, waa iska baxaa, hadhowna gurigu yimaada. Macalimiintii baa soo wacin taleefanka, markaasay ku dheheen wiilkaagi iskuulna ma yimaado, saakana dhibkaasoo baa dhexe galay, waa suspendin adigana inaa kula kulanaa rabnaa. Waa la suspendi gareeye, 3 maalmood dagaal buu galay, guriga iskuulka ma imaan karo adigana. Maxay ahaytay inaan kula kulanno, waad noo timaadaan rabaa. Waddankan ilmuhu markuu buuq sameeyo waalidkaa loo yeeraa, isagana waa la suspendi gareeya. Luqadii ma garanaysee, taasoo sanay waddanka joogtaa, luqadii ma garanaysee. Gabadhii waxay tiri wareebalow waa asagii, warkaale iyo turjini macalinkiiba waa laysoo wacayay wuxuu leeyahay ishe. Markaasuu yiri hooyo, markaasay tiri u sheeg hooyadaa saasaan ir, hooyaday luqadda ma garanaysee, u sheeg baa la yiri hooyadaa, u sheeg inaan sadaas ku nirinayna noo timaada hooyo. Waxaa lagugu yiri wiilkaagu waa dadaal, waxbuu bart, waa excellent a student, waxaa lagu siinayaa maxay ahaytay abaalgud buu mutaystay, adiguna abaalgud sii, sidaasna ula soco, isagana ka dadaal, wiilkaagu waxaa ku socon inuu wiil wanaagsan yahay. Way faraxdo, hag bay siiso 20 shilin bay dhab ku siisay, tir orod waxaad rabta kusoo gada qaar, allaha ku siiya. 3 maalmood waa dhammaatay, iskuulkii buu tagay, warqadii ayaa meel ku timid, warqadna way soo diraan iskuulladu markay cunuga suspendi gareeya, warqadii baa timid. Meetingkii mayna tegin, waalidkaa maxaa ku dhacay ma ogi, buu yiri anigu waa u sheeg. Iskuulkii buu iska aaday, sidiisi buu iskaga sii socday, iskuul markii la tagaba kasii socday, warqadii baa timid. Warqadii markay timid bay gabar dariska u geysay, tiri walaale warqadaana bal ii akhri, waxay ku socota ma garanaya. Markaasay ku tiri wiilkaaga maalintaasaa la suspendi gareeyey, 3 maalmood buu suspendi ahaa, adna iskuulka waqtigaasaa lagaa rabay, mana ada imaanin. Markii buu waagu u baryay hoogay hoogay, waayi qayaameeyey been buu ii sheegay baabuba. Sheeko waxay noqotay Toronto caanka ah sheekadaas, reer Toronto intooda badana way maqneen. Markii ka dambay communitiga iyo wuxuu turjumiyay wax raaraadisay, iskuulka u tagtay wixii dabagasha, waxa caruurta u dhumayso in fara badan waa sidaas. Because haddaadan macalinka ilmahaaga iskuulka u dhigaya afgaranayni, oo warqadii lagu soo diray aadan akhrisan karin, 20 sanana waddankaanad joogto maxaata, 10 sanaad joogto maxaata, maxaata adoo ceebkaaga weyn ma garanaysa, adoo 10 sano ama 5 sano joogay waddan dhaykar lagu geynayo, caruurta dhaykar ku haynayo, oo waxbarashadii lagaa bixinayo, oo adoo waxbaranaysid wax lagu tarayo. Haddaad lagu turjumo waddankaad ku nooleyd, ood maalin alla maalintaad u baahato inaad dakhtar aadaba walaalow kaalay ii turjun, maalin alla maalintaad u baahato ilmahaaga iskuulkiisi inaad school meeting aadabay kaalay ii turjun, oo shaqo markaad aadaad u baahato la yiraahdo luqad ma garanaysid, laguma hayar garaynayo, ceebta ka weyn ma garanaysaa, ma garanaysaa. Waddan markaad usoo gurtood ku nooshahay, waa dalkaagii labaad ood ku ilmo dhalaysid. Dabadaha markaad timaadiin, ilmo dhalis kaliya ha baranine waxbarta, waxbarta dalka aad ku nooshiin. Suuqii baad tegaysaa oo waxaad u baahan tahay isbitaalkii baad tegaysaa, oo iskuulkii baad ilmihii geysanaysaa, oo caruurtaadii baad dhaqtar geysanaysaa, oo babligii baad dhex galaysaa, oo waad adeeganaysaa. Waan idin baryayaay waxbarta. Ana waddankan markaan imid, wiilkii koowoodaa aan dhalay, ana uurkiisa la aan imid, iyo wiilka ku xiga 5 sana u dhexaysa, midna 2001 March baan dhalay, midna waxaan dhalay 2006 March teeda kaleeta, 5 sano oo buuxdaa u dhexaysa. 5 sano luqad baan bartay, college baan aaday, wax baan bartay, gaari baan gatay, gaari baan bartay, caruurtayda iga maqneed baan responsortayoon keensaday noloshayda. Ilaa maalintii maanta waa shaqaysanaya, waa xamaalanay,
قف كستو يقرن يا وي قرن انت تولك وطال البرتو يو ميل انا كسو شقين بجرتو ركا وحويان ان نا ور اولاد حداد هاي ستين مركات مادين وحو برتا تايم قاتا اد وحكو برتين وح برتا نيف حولا متي دقف يمن بينات هدون نكو لو تشوغو ان نكو وابني ادني وادي مكرا وجرن كرا هدو جرا دا اسغي با عاوس كاربا غاري با لو تا شل بو غلي كرا ورير كو دن وانا ادو او برا بير كرايستا نفتا دا انا بل ودنك اد كو نوشاد هو يا تاي اد فانتو لكن وارنا دا انو غاغي دا شي و خو كولا هادلايي ماركا دا فاهم انو انجلش كو هادلايو اديغنا و لما هاغو كولاي دا فاهم انو لا دا هاد ور مخو يير هاد لا دا ebka weyna ma jirto inta soo gabdhood baan garanaya 5 sano joogo 10 sano joogo 20 sano joogo warqada loo soo dirana in loo akhriyo rabaan luqadna aan si wanaagsan ugu hadli karin maxaad markata haddii aad holland joogto afka hollandeeska baro haddii aad sweden joogto anywhere europe luqada looga hadlayo baro haddii aad north america joogtana luqada ingiliiska baro It's very important you to speak the language the country you live to be able to read and to write that help you that will help in your life forever knowledge is a power education is the key of success key to success in, to succeed in life my english is not perfect but thanks god I can read and I can write and I don't need a translation. I can talk to anyone and my feeling. How I'm doing. I have a privacy when I can speak my own problems. But when you need a translation, you don't have no privacy. Please, please educate yourself. Before you don't educate anyone else, educate yourself. Sharaf ma'an. ilmaha igaan wax baraya ilmaha kana wax bar adna wax bar afar iyo labaatan saacadood baa lagu siiyay kala qaybso adona chance ka lagu siiyay inaad wadan ilmaha lagu haynayo oo dawladdu ku kontrolayso dadka ku ka reebaya oo lagu caawinayo dhaqaale inaad tiraahdo hal iyo turjumo degol iyo indalka baa adaa ka xun because indhaag iyo dhagaag maxay qabteen haddii waddan inta timid sidii qof dhagool iska dhex socotay sidii waagaan waddan kaani midon iska qosli jiray because I didn't know how to say fun hi so my when my neighbor say good morning all I have to do is smile I used to do that I did that before I say hi just smile matee dhagool indholna matee wax barta oo fadhiga ka kaca oo shame on you gabdhiin 20 ka sano iyo 10 ka sano iyo 8 sano joogay oo wali loo turjumayo waad ceebowdeen kuwa aan driving ka aqoon on aan disabled ka ahayn on jirnayno waad ceebowdeen biyo gacmahaaga looga dhirga biyo sacabadaada looga dhirga war luqada barta oo driving ka barta oo wax barta oo macallimiinta ilmihiina idinku dhigta wax barta iskuulada idinku dhigta isbarta oo dhaqtarka barta oo neighborkiina you be able marka arida ka baxo neighbor kaaga dhinaad good morning good afternoon hi how's your day ina dhihi kartid markaad qof xijaab xiranta qof muslima tahay example baad u tahay muslimiinta dhan iyo dadka qaxootiga oo gadaashaada la keenay adoo markaad gadaal u dhacdo dadka maxay ahaytoy kulamidka ana dadka ka dambeeyana looma xiisayo haddaad adigu inta timid aadan shaqeyninood waligaa dawladda wax ka guranaysay oo single mom iyo daldalaysa single momna ku dhoshay waxa weeyaan muslimiinta tan oo kale la keenayba la leeyahay maxay ay tahay waa inay wuxuun qaataan bay diyaar u yihiin waxa ma soo produce kareynayaan mid kale haddaan adigu wax barashada qiimeyn ilma hadashayna wax barashada ma qiimeynayo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa nasalaamu gabdhaha soomaaliya